ubadkii caruurta waxay noognahay aabbanimada iyo hooyanimada waa nicma, waa hiba min allahi subxaanahu watacaala. yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. ilaahi subxaanahu watacaala hube uu bixiyo weeyaan. qofka ilmaha waaya ayaa garan kara nicmada la-aanteeda, sideedaba nicmooyinka bini-aadamku wuxuu dareemaa markuu waayo. cunnadu markay agtaada taalla qiimo badan ma leh, laakiin markaad gaajootaabay kuu muuqanaysaa cunnadu qiimaha ay lahay. ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamayay inuu ilmuhu hibe yahay, inuu nicmo yahay, inuu noloshan aynu ku noolahay ziinadeeda yahay. almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda inuu yahay. in min shahwaati nafs zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaai waalbaniin. waxaa ilaahay inoo tilmaamaya subxaana watacaala dadka saalixiinta inay ku ducaysanayeen hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun, kuwa ishu ku doogsato ina ilaahay subxaana watacaala uga dhigo. waxaynu ognahay kobcintooda iyo barbaarintooduna cibaado ilaahay loogu dhowaado inay tahay. qofkii laba gabdhood barbaariya ama saddex barbaariyu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis badan ku tilmaamaya, amase wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka in camalkiisu go-o marka uu dhinto saddex shay mooyaane: sadaqa jaariya oo uu ka tegay, masaajid ha noqoto, ceelbiyood ha noqoto, madrasa uu dhisay ha noqoto, waqfi jaariya uu ka tegay, ama cilmi la intifaacsado uu ka tegay. culammadeenni muslimiinta hore allah u naxariisto, maanta shaafici madhabkiisa inta lagu camal falayo waa cilmun yuntafacu bihi uu ka tegay, sadaq uu yahay. amase buu nebigu ku tilmaamaya waladun saalixun yadcu lah, ilmo saalixa, ilmo wanaagsan uu ka tegay oo usoo ducaynaya. sidaa uu haddaba ilmuhu nicmo iyo wanaagga u yahay, ayaa nicmo waliba waa mas-uuliyaad ilaahayna weydiinayo. aayaddu sheekhu akhriyey: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii muslim ku yaallay: wa ina liwaladika calayka xaqa, ilmahaagu inuu xaq kugu leeyahay. waxaan ku soo koobayaa marka hantida ugu buuran ee aynu hayna aynu ka tegi karna waa ilmo saalixa, waa ilmo la hagaajiyey. inagu ka bulsha ahaan mid si fiican baynu u fahamsannay ilmaha inuu waxuu cuno la siiyo oo uu ilmo xooggan oo naaxsan oo caafimaad qaba noqdo, hadduu xanuunsado in la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo loo dadaalo, hadduu yar yahay in la tallaalo oo xanuunada mustaqbalka ee laga cabsanayo laga tallaalo, waa feeding curing iyo vaccination, taqdiya iyo tatciim iyo cilaaj. hadaba waxaan leenahay intaasi jidhkay ku saabsantee intaas oo nafsiya buu u baahan yahay. ilmuhu sida haddii cunno aan fiicnayn loo siiyo uu u bukoonayo, ayaa haddii suluukiyaad iyo afkaar iyo dhaqan iyo caqaa'id aan fiicnayn lagu ababiyo uu dhaqankiisu u bukoonaya. yani waxa bukoonaya waa maxay? waa suluuggiisi iyo dhaqankiisii. haddii waxa la siiyey ee lagu canqariyaanu wax fiican ahayn, ilmuhu sida haddii waynu aragno wax weecado muuqda inuu sameeyey, aynu nooc min alcilaaj oo ciqaaba u samayno, ayuu u baahan yahay inxiraafaadka markuu ku dhaco in la toosiyo oo qalqalooca laga bi'iyo, sida uu ugu baahan yahay tatciim. qofku marka uu ku nool yahay meel
xanuunadu ku badan yihiin. Masalan dhakhaatiirta ama nursinka ama waxyaabahaasi meelaha xanuunadu faafa ay degan yihiin jooga, marka hore iyagaa la tallaalaa. Waxaa loo tallaalayaa inaan xanuunkan ay daweynayaan iyagoo aanay qaadin. Dadku marka uu ku nool yahay meel kaljarali kala gedisan, gaal iyo muslim iyo cid waliba degantahay, waa meelo khatara. Markaa multicultural, meelo dhaqamo badan laga haysto, markuu qofku degan yahay wuxuu u baahan yahay kow intuu yaryay in si fiican loo tallaalo, oo laga tallaalo xanuunada bulshadu qabto, oo ay maxay ugu horeeyaan xanuunada caqadiga ah. Intuu yar yahay in loo laqimo oo la baro oo lagu tadriibiyo caqiide islaami iyo saxiixa si uu tallaal u helo. Maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa inxiraafaadka suuqa markuu u baxo inaanay dhibin, inaanay mashkilad ku noqonin sidii kii laga tallaalayay, xanuunka laga tallaalayay. Haddiiba ay dhacdo bacd alinxiraafaat inuu ku dhacana, in la cilaajiyo. Waxaan qadiyadan uga danleeyay markaa geedka marka la beero wuxuu u baahan yahay hawl badan oo kale. Inta midhaha lagu rido uun biyo laguma shubo, lagama tago, ee waxaa la tijaabiyaa in ciidda loo faarfaaro, loo abqaalo. Waxaa la tijaabiyaa in minerals ama wax nafaqa la digo iyo waxay doontaba noqotee wuxuu nafaqo ka helo lagu shubo. Waxaa la tijaabiyaa in laysku duduwo, oo dhirtan magaalada had iyo goor dhaadheer u aragteen markay yaryihiin baa bir lagu duuduuba si ay qumaat ugu baxaan aanay qalqalloocanin. Waxaa la tijaabiyaa in la buufiyo oo xasharaadka iyo waxa kale laga buufiyo. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay inuu geedkani si fiican u baxo. Waxaa lamid aba leenahay ilmaha korintiisu waa saasoo kale. Wuxuu u baahan yahay intuu yaryahay in la nafaqeeyo, cunno ahaan, caqli ahaan, dhaqan ahaan. ilmuhu da'duu joogay ku xidhan tahay oo marba waxba u baahan yahay. culimaa nafs waxay yidhaahdaan da' kasta masalan sanad jir ilaa afar jir waxa ugu badan ee u baahan yahay bay yidhahdaan waa xanaan. in kalgacal la tusiyo, dhabta lagu hayo, la jeclaado, waa waxa ugu foosha xun labay yidhaahdaan da'daa markuu yahay in loo dhiibo cid ajanabiya, meelahan kindergaardarka iyo meelahan caruurta yar la geeyo dumarka shaqo tagaan. waxaa ka qurux badan bay leeyihin qofkaasi xanaanka wuu lumiyaa bay leeyihin. waxa fiican bay dhahdaan waa more emotional bay dhahdaan. ilmuhu sanad ilaa afar jir intuu ka gaadhayo waa emotional. saa daraaddeed taataabashadaa la taabanayo, dhabanka loo salaaxayo ama madaxa loo salaaxayo ama la dhunkanayo ama dhabta lagu haynayo ama la soo dhaweynayo ayaa uga naxariis badan waxa kaloo dhan. markuu da'daa soo yaro dhaafo, xaddu tamyiis buu galaa, waa marka talqiinku bilaabmo. in weyse la baro, in caqiide la baro, in waxbaa loo laqimayaa. marka uu soo gaadho toban jir meelahaasi, waa marka uu waanada qaadan karo. dhowr iyo toban jir meelahaasi marka uu soo gaadho wuxuu u baahan yahay waxyaaba wixii hore ka gedisan bay yidhaahdeen. oo kow, alictiraafu bihi, in la ictiraafo. in la ictiraafo maxaynu uga jeednaa? wuxuu jecel yahay istiqlaaliya, inuu dee qof majuura iska dhigo. marka adigu dib ha u celinin oo ku shan iyo toban jir iyo ku lix iyo toban jir iyo ku afar jir waxaba haddaa tiraa caruurtii meeday, markana caruur maaha. wuxuu isku dayayaa inuu mustaqil noqdo. wuxuu u baahan yahay matalan waxyaaba badan inaad ka talageliso laakiin aad tilmaanto. waxaan idhahdaa matalan suuqa intaad tagta laba maroon intaad soo qaada hoodhan kuwan gasho, laakiin waxaa ka qurux badan bay idhahdaa intaad kaxayso suuqa geyso inaad la taliso isaga. waxaa laga yaaba mid uunu iska qaato inaad taa ceebteeda u sheegto, tiraahda taasi ma fiicna, tan baa waxaa ku fiican. inaad qancin karto la taliso si uu u dooran karo waxa wanaagsan, waayo waxaa loo tareen garaynaya qofkan inuu biri kaa tago. inanta saad guriga uun ugu hayso in nin guursado maaha, waa inay iyadoo caqliyan majuur noqotay, wax gadan karta, wax iibsan karta, waa talin karta, waa inay guri kala tagtaa. saa daraaddeed hadday dhowr iyo toban jir qofku uu soo gaadho, waa in majuurnimo loo tababaraa bay yidhaahdaan.
marka qofku inuu mustaqil noqon karo way loo tababaraa, in la ictiraafo baahiyihiisa iyo wixiisa leega way loo tababaraa, inuu mas-uuliyad qaado waa loo tababaraa. Oo dee ilaahay baa qur-aanka ku tilmaamaya ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama diinta dhammaanteed, qofku hadduu qaan gaadho amaam allah inuu mas-uul yahay oo aakhira isaga wax la weydiinayo. Laakiin haddaad adigu ula dhaqanto markaa qof qaangaadho ilaahay ba leeya waan xisaabinaya, haddaad adigu cadam ilmas-uuliya ula dhaqanto adaa gardaran. Da'daa markuu soo gaadho nin iyo gabadhkuu doonayaba ha noqdee, waa inuu qof mas-uuliyad qaadi kara noqda, wax lagu aamini karo, wixii loo diro, wixii uu soo qabanayo, wixii shaqo loo dhiibayo, waa inuu qof wax lagu aamini karo u gaadhi kara. Laakiin haddaad ka dhigto wax meel iska fadhiyuna wax walba loo qabto oo markuu baxayana kabaa loo sii xidhxidho, dharkana inta loo kaaweydayo meel laysugu saaro, adaa xumaynaya qofka. Wuxuu u baahan yahay qofkan inuu shaqaysto marku hadduu da'daa soo gaadho oo mas-uuliyadda qaado. Waxaan ku soo koobayaa markaa tarbiyadu waxay yidhaahdaan culammadu intay cilmi tahay waxaa ka badan bay dhahaan intay fantay. Cilmiga inta badan waa nadari, waa meel baa la fadhiistaa war baa laysku akhriyaa. Laakiin intay fantay, fanku waa waxyaabaha tadriibka u baahan. Tusaale ahaan gaadhiga wadistiisu intuu cilmi yahay waxaa ka badan intuu fan yahay. Masalan haddii inta class lagu geeyo lagu yidhaha gaadhiga sida loo wadaa lagu baraya, oo lagu yidhaahdo furaha lagu shidaa, dabeetana hambreega laga saaraa, geerka la geliya, kaleeshkaa la taabtaa, breega la qabtaa, steeringkaa laga wadaa, wakaase kaxee hadduu lagu yidhaha ma kaxaynaysa, intaa lagu sheego waa maya, waa theoretical. Waa laga yaabaa qoladiina darawalnimada qaadata halkan imtixaan theory in laydinka qaado sheegaya qofku inuu fahamsan yahay waxa kan lagu tilmaamayo. Laakiin intaa darawal laguma noqdo. Darawal waxaa lagu noqdaa marka qofku uu sameeyo tababar badan, saacado badan oo wadisa oo qalada oo dhicisa markuu sameeyo kadib uu darawal noqdaa. Waxay dhahdaan tarbiyadu waa fanni u baahan qofku inuu qaato trainingkaasi. Waagii hore aynu dhulka muslimka qura joognay, ee reerku wada deganaa, ee ayeeyooyinkii iyo eedooyinkii iyo habaryaruhu guriga joogeen, ee adeera iyo abtiyaal hareerahaaga deganaayeen, waxaad haysatay violating ama dad guidance-ka ku siiyo waaweyn oo kaa weyn. Laakiin dhulalkan galbeedka markii la yimi ama Afrikada tan ama meel waxaa laga yaabaa inaad guri cidlaa degto, eediya habaryar iyo cidada toora kuu dhaweyn. Idan waxaad u baahan tahay wax badan oo tababara inaad soo qaadato. Marka waxaan leeyahay hablaha iyo wiilasha yaryarna hadday guri kusii socdaan tababar ha la siiyo, ilen goonay u baxayaano meel cidlaa bay tegayaane. Tarbiyaduna waa waxaa u baahan barashadee ha laysku dayo kutubta laga qoray ee islaamku qoray iyo qur-aanku wuxuu ka sheegay iyo sunnadu waxay ka sheegtay waxaasoo dhan, in dib loogu noqdo cilmiyana loo barto, fanni ahaana lagu tareen gareeyo.